Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa daawooyinka loo yaqaano muscle relaxant iyo daawooyinka loo isticmaalo anesthesia. Muscle relaxant marka waxaa loo yaqaanaa daawooyinka oo paralysis ama brelata ka dhiga murqyada. Sababta ay muhiimad u yihiin waxay tahay casharada taxanaha ugu hadleyna maalmahan ayaa waxay yihiin cases ama waxyaala ay muhiim tahay xaaladaha degdega ah, gaar ahaan haddii loo isticmaalayo daawada oo dadka xaalad degdega ku jira, sida oo meelaha oo intensive care oo dadka xaaladooda ay liidato si loo daaweeyo, dadka qaliinka degdega gali raba sida loo daaweeyo, ama dadka oo ay kusoo dhacday shil ama accident, waxaas qofkii kusoo dhacday. Soo marka daawooyinka marka muscle relaxantiga oo murqyada paralysiska loogu dhigay sababta loo isticmaalo, iyo daawooyinka oo dadka lagu soo xuyo ayaan ku baran doonaa anagoo wax yar aad iyo aad u yar ka eegi doona, sababtoo ah waa daawooyin ay isticmaalaan dad dhakhaatiir oo expert leh sanooyin badan, 10 sano, 11 sano oo training oo usoo gala, sida oo dadka oo anesthetistiga ah iyo muxuu ahaa dhakhaatiirta oo intensive care kusoo takhasusay. Ma ahan daawooyin ay iska isticmaalaan qof walba oo dhakhtar ah, dhakhtar walba ahaatid ma aha daawooyin ay isticmaali kartid. Waxaa muhiim ay tahay inay isticmaalaan oo keliya dadka dhakhaatiirta oo 10 sano, 15 sano training kusoo qaatay anesthesia iyo muxuu ahaa xaaladaha degdeg ah sida loo manage gareeyo. Soo marka si mar walba aan ku celino, cashirkan waa cashir information keliya ah aan ugu talagalnay, ee ma ahan cashir oo tala caafimaad ka qaadanaysid aa ku daaweyneysid. Waa qof u baahan training oo macalin heesta oo jaamacad soo dhigtay oo training ku sameynaya cisbitaal, dad oo muxuu ahaa xirfad u leh oo sanooyin badan kasoo shaqeeya, ay u baahan tahay inuu ka barto, ay uusan ka baran karin theory, laakiin si theory ahaan oo qofka oo information ahaan uu kaga qaato oo keliya ayuu cashirkan ku saabsan yahay, ee ma aha inaad ka qaadatid fikrad oo dad aa ku daaweysid. Soo marka waxyaalaha qaar oo loo baahan karo waxay tahay haddii qofka oo neeftiisa loo baahdo oo macnaha meesha hawada ay maraysay, haddii xaalad halisa ay ku jirto oo qofkii waxaa kasoo qaadi kartaa maskaxda dhaawac inuu ka gaaray, qofkii inuu dhaawac u galay oo dhiig badan uu ka baxay oo neeftiisa oo dhiiga oxygen ku jira aysan ku filnayn, in infection kaga dhacay ee quumanka oo meeshaan oo quumanka loo yaqaano ama tonsils ay barareen, ama meeshaan oo celisa hawada iyo raashinka meesha loo yaqaano epiglottis, in oo raashinka meesha uu marayay meeshii hawada ay maraysa halis ay ku jirto, ama qofkii inuu qaliin gali rabo oo la rabo muruqyadiisa in oo paralysis laga dhigo oo barelata laga dhigo, taas waxay u baahanaysaa qofkii tuba in laga geliyo afka, taasoo marka la dhexgeeyey meesha hawada ay maraysa ee loo yaqaano trachea. Soo marka waxaasoo dhan si lagu sameeyo, qofku wuxuu u baahanayaa in muruqyadiisa barelata laga dhigo. Sababta barelata loogu dhigayo muruqyadana waxay tahay macnaha oo shaqadood loo joojinayo, in aysan macnaha ka hor imaanin waxa aa ku sameyn rabtay, sababtoo ah haddii qofka tuba afka aad ka gelinaysid oo qofka muruqyadiisa ay shaqeynayaan, qofku wuxuu isku dayayaa in uu xiro meesha tubada aad gelinaysid, taasoo marka dhaawac gaari karta meeshan oo vocal cordka loo yaqaano, oo codka macnaha meesha kasoo baxo oo garaacanta, sida durbaanka oo kale u garaacanta meesha vocal cordka u maraayo oo loo yaqaano glottiska, ayaa dhibaato ka imaan karta. Haddii qofka surgery uu galaayo oo aa rabtid inaad barelaata ka dhigtid si oo muxuu ahaa diaphragmkiisa iyo muruqyada oo caloosha oo abdomenka ku yaala oo aysan macnaha contraction u sameynin, waxaasoo dhan marka waxay keenaysaa in oo muruqyadii oo marka barelata laga dhigo oo si oo artificial ah oo ku manage green kartid qofka hawadiisa. Laakiin haddii qofka oo muruqyadiisa ay shaqeynayaan, wuxuu isku dayayaa qofkaas in uu ka hortago waxyaalaha adiga aa ku sameyn rabtid, taasoo keeni karta qofkii dhaawac inuu gaaro ama neeftiisa in la kontrooli kari waayo. Soo marka maxay tahay daawooyinka oo muruqyada barelata ka dhiga oo loo yaqaano muscle relaxant? Daawooyinkaas marka waxay yihiin daawooyin oo blog gareeya ama joojiya in chemicalka macnaha transmissionka macnaha in laysku gudbiyo fariimaha oo electric-ga ah, inay isku gudbiyaan nerveyaasha iyo muruqyada, taasoo marka muruqa ka joojinaysa shaqadii uu qabanayo. Shaqada muruqa waxay tahay inuu wax dhaqaajiyo. Haddii uu yahay muruqan oo neefsashada kuu saacidaya ee diaphragmka loo yaqaan oo calooshaada iyo xabadka kala qaybiya, ama muruqyada abdomenka ku yaala,
macnaha caloosha ku yaala ama muruqyada ku dhex yaala macnaha ee feerahaaga dhexdiisa oo kugu caabiya in oo aad neefsatid, muruqyadaasoo dhan way dhaqaaqaan. Sababtay u dhaqaaqaana waxay tahay in ay zaa-idiyaan, muxuu ahaa macnaha xabadkaaga in oo ay zaa-idiyaan mugiisa, taasoo kugu saacidinaysa in oo aad neefsatid. Marka la rabo marka in la bareelaata laga dhigo, waxaa u kontrooli karta hawadiisa in aa u neefsatid oo misaal ahaan oo ventilator geed oo neefka buufinaya afka oo kale qofka loo geliyo, kaasoo ku saacidaya qofka inuu neefsado. Sidoo kale dadka tetanus ee ku dhacday oo kale muruqyadood ay ayaga dhan macnaha waxay sameeyaan in oo qofkii uu kago, macnaha kagidaas qofka uu kagaayo oo tetanus ee ku dhacday, muruqyadii ay waxay sameynayaan contraction ama kagid. Kaas marka si obrelaata loogu dhigane waxaa la isticmaali karaa daawooyinkan iyo waxyaalo badan oo qofka markii uu ku jiro cisbitaal meel xaalad degdeg ah oo u baahan, haddii tuba afka laga geliyo, u baahan in oo la jilciyo muruqyadii oo aysan xirin meesha oo hawada ay marto oo vocal cordka ah ama glottiska inaysan xirin, oo muruqyadii hadii brelaat aa ka dhigtid waxaa xiraya muruq waaye. Haddii laakiin oo daawo aasisid oo muruqyadii brelaat aa ka dhigtid ama paralysis aa ka dhigtid, fudad ayuu ku noqonaysaa tuba inaad gelisid. Sidoo kale haddii macnaha qofka ventilation lagu sameyn rabo, macnaha in oo hawo la rabo oo mashiin lagu xiro afkiisa oo hawo siisa, waxaasoo dhan wuxuu kugu saacidayaa in oo fudeed ay ku noqoto. Soo marka qaabka oo arintaas ay ku suurtagelaysana waxay tahay kan waxa waaye electron scanning, sawir oo macnaha uguna tusaya in nerviyaasha iyo muruqyaasha ay macnaha fariin isweydaarsadaan. Muruq walbo waxaa keenaya fariimaha oo kasoo qaaday maskaxda oo soo maray spinal cordka, kadibna soo maray nerviyaasha, oo kadib yimid muruqii, muruq taasoo noqon kara marka skeletal muscle, muruqyadan oo lafahaaga dul saaran ama muruqyada calooshaada ku jira ama muruqyadaas oo diaphragmka oo neefsashada kugu saacidaya. Muruq walba uu noqda marka waxaa meesha nerviyaasha ku dhamaadaan, iyo muruqii waxaa u dhexeeya meel yar, macnaha waxaa u dhexeysa area yar. Area-daas marka ayaa waxaa kasoo dhex baxa chemicals. Chemicalkaas waxaa ka mid ah marka acetylcholine oo kale. Markii chemicalkaas meeshuu kasoo baxo, wuxuu macnaha fariin tii u gudbinayaa muruqii, taasoo marka muruq u sheegaysa maskaxda waxay ku sheegtay in aa macnaha ay yaraatid. Macnaha muruq markuu yaraado gacantaada markii saas isu yeeshid oo kale oo aa qaloocisid, waxaa arkaysaa muruqaaga in uu kusoo kuusanayo. Marka muruqaas maadaama uu marna yaraan karo marna dheeraan karo sida oo lastig oo kale ama elastig oo kale, taas ayaa marka fariinta maskaxda ugu imaaneysa. Soo marka daawooyinkan oo muruqyada bareelaad ka dhiga waxay u shaqeeyaan, waxay tahay in ay joojiyaan in fariintii ka timid neerfaha ay usoo gudubto muruqii, taasoo ka dhigaysa marka shaqadii oo muruqa howlgab inuu noqdo. Soo marka sheekadan oo muruqyada marka oo paralysiska laga dhigaayo waa waxyaalo oo macnaha dabiiciga ah, sida geedaha oo kale, masaska oo kale ay isticmaalaan, xataa waxyaala qaar oo kamid ah badaha ku nool, waxaa jiro waxyaala badaha ku nool oo isticmaala muxuu ahaa sun oo ay ku dilaan waxyaalaha ay ugaarsanayaan. Misaal ahaan hadda muro waxaa jiro masas qaar oo sunta soo daayaan, oo haddii suntaas ay gaarto waxyaala ugaarsanayo ama xataa bini aadamka ah oo qofka muruqyadiisa bareelaata ka dhigaysa. Qaabka ku dilaya waxay tahay suntii markay ku gaarto wuxuu dhex istaagayaa meeshii ay ku dhammaanayay neerfaha iyo muruqii dhexdiisa, taasoo kaa dhigaysa bareelaato oo meesha aa ku dhacaysid oo maskii wax yaro uu kaa samaysan karo. Sidoo kale dadka qaar waxaa jira oo Latin America ku noolaa sanooyin hore oo sun oo geedaha oo marin jiray muxuu ahaa waxay ku ugaarsanayaan arrowga, waxay ku ugaarsanayaan macnaha falaarta afkiis ay marin jireen agoo ku ugaarsanaya muxuu ahaa xoolaha ay ugaarsanayaan oo ku dili jiray. Qaabka u dilayana waxay tahay in oo bareelaata uu ka dhigaayo muxuu ahaa meesha u dhexaysa neerfaha iyo muruqa. Soo marka meesha neerfaha iyo muruqa u dhexaysa, haddii bareelaata aa ka dhigtid ama isticmaal daabo oo haddaa isticmaalo adduunyada oo qofkii muruqihiisa bareelaata loogu dhigo, ama haddaa isticmaashid sun oo laga keenay badda ama sunta isticmaali jireen dadkaan oo Latin Americanka oo curar loo aqoon jiray oo geedaha qaar laga helo, wuxuu kugu saacidaysaa marka in oo bareelaat ay ka dhigaan. Macnaha waxyaala waxaa arkaysa oo qadiim inuu yahay in muruqii bareelaat laga dhigo. Soo marka qaabka u shaqeynaysana waxay tahay markii muruq aan dhahnay neerfaha fariin ay ka timaado spinal cordka, macnaha marka uu soo dhaafo waxay imaataa neerfaha meesha ugu dambeysa, fariinta
marka markay usoo dhawaato nerve terminalka ay usoo gaaray, macnaha meesha nerve-ka uu dhamaanayo, marka electricity meeshan usoo gaaro ayaa waxaa gudaha u galaya calcium oo banaanka taala muruqii. Markay calcium-ka banaanka u yaalo, meeshan muruqa waxaa ka buuxa chemical loo yaqaan acetylcholine oo ku jira meel xiran oo sida jawaan oo kale oo loo yaqaan vesicle. Acetylcholine-ki ayaa markii voltage-ki oo calcium-ka meeshan uu kasoo buuxsamo oo voltage-ka electricity uu isbedelo meesha uu ku dhamaanayo nerve-ha, ayaa waxaa banaanka loo sii daynayaa acetylcholine-ki. Acetylcholine-ki markii banaanka uu soo baxo wuxuu tagayaa muruqii. Laba xabo oo acetylcholine ah ayaa muruqii waxay ku sameynayaan sida oo fura oo albaab, macnaha la geliyay oo la furay oo kale ayay furayaan. Markii la furo waxaa gudaha oo kasoo buuxsamaya oo muruqii marka hore sodium, markii sodium gudaha usoo gashane, haddana muruqa gudihiisa waxaa ku jira macnaha meel lagu keydiyay calcium-ta. Calcium-taas ayaa isagana ee gadaal macnaha oo muruqa gudihiisa kasoo dhex baxaysa oo keenaysa muruqii inuu yaraado macnaha oo hool uu qabto. Marka acetylcholine-ki marka oo shaqada qabtay meeshan oo muruqa iyo nerve-ha dhexdiisa u dhexeeya, waxaa ka buuxa enzyme. Enzymeyalkaas waxay marka shaqada ka joojinayaan acetylcholine-ki maadaama shaqadiisa uu qabtay oo muruqii oo macnaha uu activation ku sameeyey oo sida furaha oo kale. Marka fariintii waa in la joojiyaa. Fariinta habka lagu joojinayo marka enzymkaas ayaa qabanaya oo acetylcholine esterase loo yaqaano. Enzymkaas marka saas ayuu ku baabi'inayaa. Soo marka muhiimadda waxay tahay inaad ogaatid marka qaabka normalka ah oo fariinta iskugu gudbiyaan nerve-ha iyo muruqa, halkaan ay iskaga gudbiyaan, qaabkan ay u dhacaysaa. Marka fariinta inay imaato nerve-ha meesha ugu dambeysa oo uu isbedelo voltage-ka oo nerve-ha, calcium gudaha inay usoo gasho, markii voltage-kaas uu isbedelo inay keento, macnaha calcium gudaha usoo gasho inay keento voltage-kan isbedelay, taasoo keenta marka calcium oo isticmaalaya acetylcholine-ki banaanka in loo deeyo oo isticmaasho waxa loo yaqaan exocytosis. Acetylcholine-ki kadib in oo sida furaha oo kale oo receptor oo ku yaala ee muruqii uu active gareeyo, laba xabo ay ku dhagaan, taasoo marka furta meeshii ay gudaha usii geli lahayd ee sodium T iyo muxuu ahaa calcium T, taasoo keenta marka in fariintii oo ka timid maskaxda oo nerve-ha uu soo qaaday inay muruqii usoo gudubto oo muruqii hool uu qabto oo usoo gaabto. Acetylcholine-kiina markii shaqada uu qabto kadib in la burburiyo ay burburiso enzyme loo yaqaano acetyl cholinesterase. Soo marka daawooyinka oo marka muruqa oo brelata ka dhiga meesha ay ka howlgalaan oo shaqada ay ka qabtaan waxa waaye meeshaan u dhexaysa eeriyadan u dhexaysa nerve-ha iyo muruqa saa qiyaastay. Sababtoo ah haddii meeshaan aad joojisid in oo fariinta iyo qaabka normalka la iskaga gudbinayay oo si una u falagelisid inay shaqadan qabanin, meesha marka waxaa istaagaya muruqii inuu fariinta u gudubto oo qofka barelaad ayuu noqonayaa. Soo marka labada qaab ama laba nooc oo daawo ayaa jirta oo la isticmaalo oo loo yaqaano depolarizing neuromuscular blocking agent iyo non-depolarizing neuromuscular blocking agent. Marka macnaha wuxuu yahay markii acetylcholine, hadda waxaan soo sheegnay markii ay imaato ee muxuu ahaa receptorkan oo acetylcholine receptor in oo uu furmaayo albaabkii oo gudaha usii gelaysa sodium. Soo marka labada qaab oo lagu block gareyn karo muruqa ayaa waxay tahay in oo chemical ameeshan qofkii siisid oo cirbad aad ku durtid, cirbadaas oo receptorkan ay tagto. Marka receptorkaas daawada tegaysa oo qofka aan ku dirayna marka waxay labid tahay ama u eg tahay acetylcholine oo kale. Acetylcholine maxay sameysaa? In oo receptorkii ay ku dhagto sida furo oo kale ay furto oo sodium ku aruurto. Marka receptorkii haddii zaa'id aad u furtid oo chemical-kii meeshaan ku dhagsanaa oo acetylcholine-kii oo enzyme ay burburina ayaan dhahnay. Haddii marka oo receptorkaas furaha macnaha fura oo kale kasoo qaadta, in furihii aad dhexgelisid sida normalka ah furaha waa inuu kasoo furmaa oo la burburiyo. Laakiin haddii uu yahay fura oo permanent ah oo meesha aan kasoo furmaynin, waxay noqonaysaa in fariin kale aysan imaan karin oo active gareynaysa muruqii. Qaabka markay u shaqeyso depolarizing neuromuscular blocking agent waxay tahay inay iska dhigto qaabka uu ekyahay acetylcholine oo uu noqdo furo oo meeshaan ku dhagsan oo aan kasoo baxaynin. Marka muruq wuxuu noqonayaa muruq oo sida tetan oo kale oo booskiisa ku eg oo aan isdhaqaajinaynin oo barelaad saas ugu dhigaya. Nooc labaad waxay tahay kuwan loo yaqaan non-depolarizing. Non-depolarizing waxay tahay acetylcholine booska ay ku dhigi lahayd ay dhex istaagayaan, macnaa ayaa wax ay furayaan ma jiro, laakiin booska acetylcholine la rabay inay gasho meeshaan ama meeshaan ama meeshaan ayuu dhexgalayaa.
kadib wuxuu u diidayaa acetyl choline booska inay imaado. Macnaha haddii boos meel waxaa dhigan rabtay oo lagaa dhigtay, adii ma tegi kartid waay marka furihii marka oo meesha furi lahaa haddii la dhexgeliyo fur aan waxba furaynin, laakiin blog garaynaya booskii. taasna waxay la mid tahay marka muruqi inuusan hool qaban karin, maadaama furihii wax furi lahaa oo la blog gareeyey oo fura oo ka celinaya, macnaa wax loo yaqaano competitive antagonist. cashar of pharmacology aan ku baranay oo hore ayaan ku baranay waxa loo yaqaano competitive muxuu ahaa antagonist iyo non-competitive antagonist. soo marka haddii aadan aqoonin agonist iyo antagonist iyo non-antagonist iyo casharadaas ayaan ku baranay. soo marka qaabka u shaqeynaysa waxay tahay inuu yahay non-competitive antagonist haddii pharmacology gadaal aan ugu laabano. marka qaabka u shaqeynayaan labadaas nooc waay. marka haddii aan ku celino depolarizing, waa fura oo furaya oo kadibna aan kasoo baxaynin meesha, oo noqonaya in oo mashquul u noqdo muruqi oo hool uusan qaban karin oo mashquul zaa'id ah laga dhigo, ama in fura oo dami ah, macnaa fura aan shaqaynaynin inaan dhexgelino, kaasoo joojinaya in furihii runta ahaa oo acetylcholine ah oo loo diido booskiis inuu soo galo, taasoo keenaysa meeshan inay iska xirnaato oo acetylcholine iyo muruqi aysan is arkin. soo marka saa hor usoo sheegay, marka agonist ayuu noqonayaa markii uu yahay depolarizing, macnaha furahi oo meesha wax furaya oo aan kasoo baxaynin, iyo competitive antagonist oo ah fura oo beenbeen ah oo u diidaya acetylcholine iyo muruqi inay isla kulmaan, asagoo joojinaya marka shaqadii oo acetylcholine uu qabanayay. acetylcholine oo ah furihii meesha furayay oo shaqada keenaya muruqa inuu qabto. soo marka mithaal ahaan haddii aan soo qaadan marka daawada oo depolarizing agenti ah oo muruqa shaqadiisa joojisa ayadoo marka oo fureysa oo meesha aan kasoo baxaynin, halka example oo la isticmaalo gaar ahaan waddankan UK, example casharkan aan ku bixinayn oo dhan waxa waaye daawooyinka laga isticmaalo waddankan UK. haddii waddan kale aa ku nooshahay waxaa laga yaabaa in daawooyinka laga isticmaalo, marka waa ka raali gelinayaa qofkii waddan kale ku nool oo daawooyin kale magacyadood laga isticmaalo ama generic kale laga isticmaalo. soo marka nooca kaliya oo depolarizing agent ee waddankan laga isticmaalo waxa waaye daawadan loo yaqaano saxmethonium ama succinylcholine. marka waxay u eg tahay analog, macnaa waxay u eg tahay acetylcholine, waxayna joojisaa marka muruqii in fariintii electricity ah laysku kala gudbiyo iyadoo marka muruqii fureysa kadibna aan kasoo fuqeynin. macnaha acetylcholine shaqadeed waxa waaye in uu furo islamarkiina kasoo baxo enzyme ee burburiso, laakiin furahan waxa waaye meesha waa intuu furo ayuu meesha iskaga jirayaa, taasoo keenaysa marka in muruqi uu noqdo muruq oo soo gaabtay, laakiin oo muruq macnaha chemical kale oo acetylcholine uu imaada uusan geli karin, maadaama uu ku jiro meeshii chemical oo maanta oo dhan ee activation ku sameeyey oo shaqada u diidaya shaqa labaad in la qabto. daawadan waxa ugu fiican tahay ayaa waxay tahay waa daawo oo qaadanaysa 15 second ama macnaha 15 second oo kaliya ay qaadanaysa in qofkii oo barelaad ay ka dhigto muruqyadiisa. misaal ahaan haddii qofka u baahan tahay airwaygiis oo kale, haddii qof macnaa meesha hawada ay marto oo dhuunta oo halista kaga jirto, waa u baahan tahay si degdeg ah tuba inaad dhuunta ka gelisid oo airwayg oo trakea dhex tagto, waxaa siinaysaa saxmethonium. macnaha 15 second oo kaliya ay qaadanaysaa qofkii barelaad inay ka dhigto muruqyadii oo muxuu ahaa hawada macnaa meesha imaraysay oo glotiska agtiisa ah. sometimes waxay keentaa in oo potassiumta oo kore u qaado. example haddaan fiirino oo non-depolarizing agent ah, non-depolarizing waxaan ku sheegnay kuwa oo macnaha ah agent oo been ah oo u diidaya acetylcholine in ay macnaha soo gasho receptorkii, waxa fura oo been ah waaye oo meesha dhexgalaya oo loo yaqaano competitive antagonist, wuxuuna u diidayaa acetylcholine iyo receptorka inay kulmaan. example waxaa ka mid ah daawadan loo yaqaano rocuronium ama rox ama pancronium ama vicronium ama atracurium. sa arkaysid kulligood macnaha waxay ku dhamaadaan cronium ama curar, sababtoo ah qaabka ay u dhisan tahay macnaha chemicalkiis, qaabka shaklihiis oo chemicalka u dhisan yahay ayaa kulligood isku eg. oo haddaad fiirisid macnaa chemical structure haddaad ku qortid google magacyadan, waxaa arkaysaa in chemical code kulli uu isla eg yahay. qaabka u shaqeyn waasaan soo sharaxnay inay u diidaan in fariintii acetylcholine ay ku dhegta receptorka, taasoo keenaysa in oo fariintii aysan gudbin. marka haddii marka oo daawada oo non-depolarized ah qofkii masal muruqyadiisa oo barelaata loogu dhigo, shaqadiisa waxaan ku joojin karnaa haddii qofka la siiyey daawadan loo yaqaano acetylcholinesterase inhibitors.
sababtoo ah maadaama oo competitive antagonist u yahay macna. Daawadan loo yaqaano nystagmine, androphonium, pyridostigmine, maadaama kuwan ay yihiin competitive antagonist, haddii aad siisid daawo oo joojinaysa shaqadii macnaha oo uu qabanayay enzymekan, taas waxay keenaysaa acetylcholine oo badan in uu dhex imaado muruqii. Macnaha examplekan haddii meeshan aan sheegno, meeshan hadduu yahay meeshii uu ku dhammaanayay neerfaha, meeshan haddii uu yahay meeshii muruq uu ka bilaabanayay, competitive antagonist qaabka u shaqeeyaan waxay tahay aan dhahnay inuu si oo furo oo been oo kale ay meeshan u dhex galaan. Laakiin qaabka aad ugu xoog badan kartid ayaa waxay tahay haddii aad badisid inta acetylcholine oo gudahan ku jirta. Macnaha competitive antagonist cashar pharmacology ayaan kusoo baranay oo aanan rabin inuu haddana la dheeraado waxa uu yahay competitive antagonist. Haddaad rabtid competitive antagonist inaad ka xoog badisid, waxaa badinaysa oo keliya concentration-ka oo daawadaas. For example, acetylcholine concentration-kiis haddaad badisid, qaabka ku badan kartidna waxay tahay in enzyme-ka burburiya acetylcholine oo loo yaqaan acetylcholinesterase in aad block gareysid. Haddii enzymka aad block gareysid oo burburinayay acetylcholine, taas waxay noqonaysaa acetylcholine badan inay meeshan joogto. Marka daawadii dummiga ahayd sida oo rox oo kale macnaha rocuronium loo yaqaano, waxaa ka badanaya inta acetylcholine oo joogta, taasoo keenaysa in fariintii caadi ay u gudubto, sababtoo ah competitive antagonist markii receptorka uu galo waxau ku dhegsanaanayaa, haddana waa kasoo baxaya. Haddana macnaha kii meesha ugu badan chemicalkii meesha ugu badan ayaa haddana ku dhegaaya. Haddii acetylcholine badan meeshan uu imaado mararkii kaas uu kasoo foqo, acetylcholine ayaa ku dhegaaya oo fariintii gudbinaya. Soo marka haddii daawadan oo dostira badan aan siino, ama qofkii oo aan macnaha muruqyadii sbrelaadka arigna hadaan rabno inaan muruqyadiis dib usoo celin oo caadi u shaqeeyaan, waxaan siinaynaa daawo acetylcholinesterase inhibitor enzymka ayaan block gareynaynaa, taasoo keenaysa in daawo badan meesha noogu jirto. Marka daawooyinkaasoo loo isticmaalo in lagu block gareeyo enzymkan loo yaqaano acetylcholinesterase, waxaa ka mid ah daawadan loo yaqaano nystagmine, androphonium iyo pyridostigmine ayaa loo isticmaalaa. Soo marka waxaa jira dadka qaar marka oo jirooyin qaar oo haddii dadka oo wadnaha ay ka jiran yihiin oo kale, haddii dadka oo muxuu ahaa oo temperaturekood hoos u dhaco oo kale, haddii dadka oo ay gubteen qof zaa-id u gubtay oo kale oo dehydration uu ku dhacay, ama qof oo muxuu ahaa potassiumtiisa iyo sodiumtiisa iyo oo macnaha aysan ahayn wax oo stable, macnaha wax degan, in halis ay keeni karto haddii loo isticmaalo. Laakiin saan soo sheegnay cashirka bilowgiisa, waxaas ma ahan wax murugadeen oo cashirkan ah, maadaama aan dhahnay waa daawooyin ay isticmaalaan dad 10 sano iyo meelahaas ka badan oo dhakhtar oo anesthetist ah ayaa isticmaala daawooyinkan oo daawooyin oo expert ah. Daawada marka oo kale loo isticmaalo waxay tahay daawadan loo yaqaano shugmatix, taasoo marka ayadana soo celisa in oo ay macnaha joojiso shaqada ay qabanayeen daawooyinkan oo non-depolarizing muscle relaxants, ama haddii qofka oo la siiyo dose macnaha xad ka badan intii loogu talagalay. Soo marka muscle relaxant marka haddii oo aan marka oo soo koobno, waxay nagu saacidayaan in daawooyinkii suuxdinta oo wax badan u baahnaan lahaa qofkii wax yar in la siiyo, sababto ah maadaama oo muruqyadii oo barelaadka aan ka dhignay uma baahanaysid inaad isticmaashid daawo oo suuxdin oo tira badan, sababtoo ah daawada suuxdin tira badan waxay keeni kartaa dhibaato. Daawooyinka oo non-depolarizing ah waxaa lagu joojin karaa shaqadood daawada oo nystagmine oo kale ayaan ku joojin karnaa. Daawadan oo muruqa oo macnaha oo barelaadka ka dhigta waxaan u isticmaali karnaa in oo diaphragmka oo ah muruqan oo u dhexeeya xabadka iyo caloosha oo macnaha wadnaha hoostiisa ku yaala oo loo yaqaan diaphragmka, in shaqadiis lagu block gareeyo si qofkaas ventilationkiisa marka oo hadhowdii mechanical oo kale aan macnaha macnaha u manage gareyn, macnaha aan u controlno, oo macnaha in oxygen-tiisa oo si oo artificial ah adiga u controli kartid inta oxygen aad siisid, iyo in oo daawadan macnaha oo nystagmine ama pyridostigmine inaan ku xiri karno ama qofkii aan siin karno si aan ku joojino shaqada oo non-depolarizing oo muxuu ahaa muscle relaxant ama daawooyinka oo muruqyada ee shaqada joojiya. Daawooyinka oo non-depolarizing-ka ah macnaha waxay falgalaan waqti oo ka badan marka loo barbardhigo kuwa depolarizing-ka ah. Depolarizing waxaan ku sheegnay sida sexmethonium oo kale
15 second oo kale ay shaqada ka bilaabataa. Halka Conan Deep All Rising ilaa laga yaabo in oo 2 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inay qaadato shaqadood, ayagoo ay kala duwan yihiin macnaha. Conan Deep All Rising ah kuwa qaar 2 daqiiqo ay bilaabataa hawshood, kuwa qaar waxay bilaabataa 15 daqiiqo, kuwa qaar waxay bilaabataa 45 daqiiqo, macnaha way kala duwan yihiin. Soo marka waxaan u sii gudbaynaa daawooyinka loo isticmaalo qofka in lagu suuxiyo ama loo yaqaano anesthesia. Marka qofku waxaa la siinayaa daawo lagu suuxiyo iyo daawo oo muruqyadiisa barilaata laga dhigo. Kiyo cashirka qaybtan waxaan kusoo baranay qaabka barilaata loogu dhigo muruqa, qaybtan waxaan ku baranay inaa qaabka loo joojiyo ee aan dhahnay qaabka qofka loo suuxiyo. Qaabka qofka loo suuxiyana waxay tahay waa qaab aad iyo aad u fudud, sababtoo ah laba receptor oo keliya ayaa ka mas-uul ah. Sida macnaha oo hadda la ogyahay, inkastoo daawooyinka dadka lagu suuxiyo qaabkii u shaqeeyaan aad iyo aad macnaha ay tahay daawooyin oo macnaha ilaa hadda aan la ogeyn sida oo completely macnaha ay u shaqeeyaan, laakiin qaabka hadda la aaminsan yahay ayaa waxay tahay inay target gareeyaan receptorkan loo yaqaano GABA iyo receptorkan loo yaqaano NMDA. Labadan receptorna cashir waxaa jira aan kusoo baranay pharmacology oo central nervous systemka ah, oo cashir dheer ah oo CNS macnaha pharma cashir ayaan kusoo baranay. Haddii aan dulmarno, marka receptorkan loo yaqaano GABA wuxuu ku yaalaa central nervous systemka, waana receptorka ay target gareeyaan daawooyinkan loo yaqaano benzodiazepines iyo daawooyinka anesthesia. Shaqada uu qabtana waxay tahay waxay hoos u dhigtaa shaqada ama shaqeynta oo nerviyasha oo murqaha aanan dhihine central nervous systemka, kuwaasoo aan ka batno maskaxda spinal cordka. Soo markii la rabo hoosha oo muruqyada in hoos loo dhigo, GABA neurotransmitterkaas ayaa la isticmaalaa, kaasoo keenaya in uu furo meeshan waxaa waaye cell membrane-ka, int waxaa ku dhex yaala muxuu ahaa channel-kaas waxaa soo dhex mara sodium ama chloride. Soo marka GABA neurotransmitterkaas wuxuu imaanayaa meel ka mid ah receptorkii, wuxuu furayaa channel-ka albaabkiisa. Haddii marka oo albaabkaas uu furmo, waxaa gudaha usoo galaya chloride ion ayaa gudaha usoo galaya. Chloride ion haddii gudaha usoo galo, shaqada uu qabanayo marka muruqa waxay tahay in uu andhahane muruq waxaan ka wadaa nerve nerva marka wuxuu joojinayaa shaqadii uu qabanayay, macnaha break oo kale waa. Haddii oo gaari aa wadatid oo break aa ku istaagtid, gaari waa istaagaya. Soo marka shaqada uu qabanayay oo kale break oo kale waaye, oo maskaxdaada markii la rabo hoos in loo dhigo, daawooyinka oo benzodiazepine qaabkaas ay ku shaqeeyaan oo ay u sheegayaan maskaxda inay shaqadii joojiso oo qofkii uu dego oo uu xasilo ama uu hurdo. Qaabka kale marka ay u target gareeyaan waxay tahay receptorkan loo yaqaano NMDA, waxaana isagana receptorkaas target gareeya neurotransmitterkan loo yaqaano glutamate. Glutamate waxaa waaye sida oo shelaro ama acceleration oo kale. Shelaro waxaa waaye haddii gaari aa wadatid oo aragtid speedkiisa inaa kubcisid ama kordhisid, waxaa isticmaalaysaa shelaro inaa isticmaashid, kaasoo gaas badan siinaya. Haddii la rabo shaqada in la badiyo oo nerviyaasha oo ku yaala maskaxda spinal cordka, waxaa lagu badinayaa glutamate ayaa la isticmaalayaa, taasoo badinaysa in oo shaqadii aa badisid. Marka si qofkii aa ku joojisid in oo qofkii uu suuxo, taasoo ah in qofkii oo u miyir beelo oo u seexdo oo macnaha oo qof aan xasuusan inuu noqdo macnaha waxa meesha ka dhacaya. Haddii qaliin lagu sameynayo oo kale, waxaa sameyn karta in aad zaaidisid receptorkan oo shaqada joojinayo oo break inaad qabatid oo chloride aad ka buuxisid oo meeshan uu noqdo waxa loo yaqaano hyperpolarization. Hyperpolarization waxaa waaye in unuga gudihiisa laga dhigo negative, macnaha hyperpolarize meeshan ayaa negative noqonaysa. Haddii gudaha negative uu noqdo, muruq shaqada nervihii shaqada ayuu joojinaya. Ama in aad block gareysid nervihii oo macnaha acceleration-ka ama shelraha qabanayay. Haddii kan aad block gareysid marka glutamate ama glycine, taas waxay tahay neurotransmitterkii oo shaqada badinayay ama acceleration-ka ayaa block gareysay, kaasoo asagana joojinaya shaqadii nerviyaasha ay qabanayeen oo fariimaha iskugu gudbinayeen. Soo marka dhammaantood labadan nooc oo kaliya ay u shaqeynayaan, in uu badiyo oo break uu qabto ama in uu block gareeyo shelerihii ama acceleration-kii. Mechanism-kood oo dhan marka intaas ayaa kusoo koobi kartaa daawooyinka dadka lagu suuxiyo. Soo marka
waxay block gareeyaan marka waxa loo yaqaan a voltage gated ion channel. Voltage gated waxa laga wadaa markii receptor uu imaado ama uu ku dhago meeshii oo receptor ka booskiisa waxa furmaya muxuu ahaa channel oo ka soo buuxsamaysa sodium, kadib waxa isbedelaya electricity-ga oo cell membrane-ka, taasoo keenaysa in sodium badan oo gudaha u soo gasho. Marka channel-yalkaas oo furmaya markii voltage-ku isbedelo ayaa waxa loo yaqaan voltage gated ion channels. Kuwa qaarna waxaa loo yaqaanaa ligand gated ion channel. Ligand gated waxa waaye kuwa furmaya markii neurotransmitter-ku uu ku dhego oo sida fura oo kale u furaya. Kuwan waxa waaye markii voltage-ku isbedelo oo cell membrane-ka ayay furmayaan. Soo marka labadaba waa target gareeyaan daawooyinkan oo anesthetic ah. Macnaha voltage gated-kan waa target gareeyaan, ligand gated-na waa target gareeyaan. Muhiimadana waxay tahay in oo NMDA oo shaqadiisa la joojiyo ama in la zaaidiyo shaqadii GABA. Macnaha shaqadii break inaad zaaidisid ama meeshii oo acceleration ama qabanayay ee muxuu ahaa shelleraha inaad joojisid shaqadiisa. Soo marka daawooyinkan oo qofka oo loo isticmaalo in lagu suuxiyo waxay iskugu jiraan general qofka asagoo dhan in la suuxiyo, in qofka markii oo goos ama dentist u tagtid oo kale oo anesthesia yar lagu duro, ama qofka hadii nabar weyn lugta uu kaga yaalo oo kale oo anesthesia oo lugta oo kale oo loo isticmaalo, ama regional ama qayb ka mid ah macnaha jirkiisa qofka in la block gareeyo. Dumarka dhalaya oo kale hadii epidural lagu duro qaybta gadaal ee dhabarka waxay keenaysaa in qofkii uu lose macnaha qofkii dumarka ahaa ay lumiso dareemayaasha oo qaybta hoose oo dhan oysan dareemin xanuunka oo markii oo cunug ay dhalayso. Si la mid ah nervyalka badan ayaa jira, kuwa ku yaala qoorta, kuwa ku yaala muxuu ahaa dhabarka, kuwa ku yaala xajirka hoose oo la blograin karo, taasoo saacidaysa lugtii in wax lagu sameeyo oo operation ama wax walbo oo meel muxayan ah oo la target gareeyo. So marka daawooyinkan oo muxuu ahaa dadka lagu suuxiyo waa daawooyin oo bedelay medicine, macnaha ka hor inta aan la soo saarin ama aan la isticmaalin, ka hor qofka isagoo oo miirkiisa qaba ayaa lug laga goon jiray, qofka isagoo miirkiisa qaba ayaa goos laga siibi jiray. So marka waxaa qiyaasi kartaa in qofkii goos laga siibay ama goos u xanuunay ayaa garan kara xanuunka uu leeyahay, goos xanuun, in goos laga siibo adigoo aan lagu siinin daawo oo meesha kabaabi ka dhigta ama ku suuxisa, ama in qaliin lagugu sameeyo kala oo weyn adigoo oo soo jeeda inta qof ee ku qabanaysa xanuunka aad dareemayso, waa waxyaalaha aan la qiyaasi karin oo xanuunkood iyo waxyaalaha oo muxuu kaa dhigaya macnaha dhaabac maskaxda kaasoo gaaray haddii xanuun noocaas ah oo qofka la saaro. Soo marka daawooyinkan marka oo muxuu ahaa suuxdinta revolution ay ku sameeyeen macnaha medicine, waa daawooyin aan la qiyaasi karin adduunyada waxay u qabteen. Qaabka u shaqeeyana waxay tahay qofkii in uu lumiyo dareenkii, macnaha uusan waxba dareemin, oon uu lumiyo dareen macnaha soo jeeditaankiisa oo qofkii uu soo jeedo oo uu dareemo haddii general ay tahay. Daawooyinkan badankoodna waxa waaye daawooyin oo lipophilic ah, lipophilic oo laga wado qaabkay u samaysan yihiin chemical kood ayaa wuxuu yahay chemical oo ku dhex milmaaya saliida ama waxyaalaha dufanta ah. Taas waxay kuu sheegaysaa maadaama maskaxdaada iyo nerviyaashaad kulli macnaha uu ku badan yahay waxyaalaha dufanta ah in oo daawadaas ay aadayso maskaxda iyo nervous system-kaad. Qaabkay u shaqeeyaan ama mechanism of action kood waa mechanism of action oo complex ah, laakiin badankood waxay target gareeyaan GABA A ama muxuu ahaa NMDA si aan soo sharaxnay. Soo marka qaabka oo qofka lagu suuxeyna waxay tahay in oo daawooyin la isticmaalo oo xididka qofka laga siiyo marka hore oo qofka anesthesia lagu bilaabayo oo loo yaqaano induction, marka lagu bilaabayo induction ayaa loo yaqaanaa, ee qofka inta macnaha daqiiqo ama inta saacad oo la rabo in la suuxsiiyo oo macnaha oo sii suuxsiinaysa ee suuxdinta ayaa waxaa loo yaqaanaa maintenance. Marka induction waxaa lagu sameyn karaa daawooyin oo qofka xidid laga siiyo, waxaana lagu sii wadi karaa inta qofka la sii suuxsiinayo daawooyin ayagana oo IV ah, ama waxaa la sameyn karaa qofka marka kow la suuxinayo in oo gaas macnaha sanka laga geliyo oo gaaskii uu neefsado, kadib markii uu suuxanay daawooyin oo gaas ah sanki in loogu haayo ilaa qofkaas laga suuxsiinayo, ama gaas in lagu suuxiyo kadibna daawooyin oo xididka laga siinayo in loogu sii wado muxuu ahaa suuxdintiisa. Waxay ku xiran tahay muxuu ahaa xirfadda oo qofka anesthetist-ga uu waxa sameynayo, experience-giisa iyo waxyaalaha oo daawooyinka halkaas macnaha qofka meeshaas uu ku heysto ayuu ku xiran tahay oo macnaha go'aaminaya waxa la isticmaalayo.
waxa kale oo muhiim ah markii qofka maxnaa oo kool lagu bilaabo in dooskiisa kor loo sii qaado oo meel ku filan oo xanuunku uusan dareemaynin, sidoo kalena qofku uusan ku dhimanaynin. Waa daawooyin aad iyo aad halis u ah, soo sharaxnay. Qofku wuxuu maxnaa si degta ayuu ugu dhiman karaa haddii dooska aad ka badisid oo qofka anesthesia. Marka waa daawooyin marka oo si degdeg ah oo within 15 maxnaa seconds oo ku howlgala oo marka la joojiyana si degdeg ah oo qofkii maxnaa uu kusoo naaxay. Haddii waxaa aragtay qofka qalin lagu sameynayo, haddii qofku isticmaalo daawooyin oo si degdeg ah maxnaa uu ku joogsanayo shaqadood oo 15 second oo kale qofkii soo naaxo. Mararka qaar waxaa la isticmaalaa daawooyin oo qofka saaxado oo suuxsanaanaya ama nus saac ama wax ka badan oo ay ku xiran tahay marka pharmacokinetic maxnaa pharmacokinetic oo aan ka wadno inta oo daawada qofka jirkiisa ay ku jirayso. Marka samarkii hore cashir ku bilownay, haddana aan ku xalinayna waa daawooyin halis ah oo u baahan qof expert oo kaliya inuu isticmaalo. Waa qof expert oo uu isticmaalo. Waddankan UK oo kale, haddii qofka anesthetist uu noqonayo, waa qofka 6 sano inuu soo dhigtaa medical school, kadibna ku dhawaad 6 sano kale oo training u sameeya oo anesthesia ah. Soo marka waxaa qiyaasi kartaa marka waxa intaas loo sameynayana waxay tahay in oo qofkii uu noqdo qof oo macnaha oo xirfad u leh in daawooyinkan halista ah oo dadka uu isticmaali karo. Soo marka daawooyinka marka oo la isticmaalo waxaa kamid ah oo dadka lagu soo xigtay daawadan loo yaqaano propofol. Propofol waa daawada ugu badan oo la isticmaalo markii la rabo qofka kow in la suuxiyo iyo qofka intuu suuxsan yahay in la sii wado. Waddankan Ingiriiska gaar ahaan, propofol ayaa ugu badan. Sababta loo isticmaalayana waxay tahay marka hore oo qofka la sii degdeg ayuu qofka ku suuxayaa, waxaana yar macnaha side effectyaasha ay leedahay. Sidoo kale waxaa kamid ah daawooyinka la isticmaalo daawadan loo yaqaano etomidate. Etomidate waa daawo aad iyo aad u fiican oo si degdeg ah ku holgasha, ayda looma isticmaalo in qofkii lasii suuxiyo macnaha oo suuxintii lasii wado. Waxaa loo isticmaalaa haddii la rabo qofka si degdeg ah in lagu suuxiyo. Marka hore la isticmaalo ayaa wax marka daawooyin kale ayaa la isticmaala oo lagu sii wadaayo. Problem kaliya ay leedahay waxay tahay markii qofka cirbad lagu sii in meeshii oo dhaawac ay gaartayso ama xanuun zaad uu ku yimaado. Soo marka qofka waxaa la siiyaa daawo opioid ah, sida oo fentanyl oo kale ayaa qofka la siiyaa. Opioid maxaa daawooyinkan oo morphine iyo heroinka ayaa loo yaqaana opioid. Marka fentanyl oo aydan opioid ayaa qofka la siiyaa, ama waxaa la siiyaa daawo oo benzodiazepine sida lorazepam oo kale, taasoo marka hoos u dhigaysa muruqyadii qofka dhaawacanaysan ka gaarin oo ay keeni karto etomidate. Waxaa kaloo la isticmaalaa daawadan loo yaqaano dexmed ama dexmed etomidine oo aydan lamid ah sida oo etomidate. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa daawadan oo ketamine. Ketamine waa daawo caan ah sababtoo ah waa dadka ay isticmaalaan daawooyinka oo dadka oo daroogiista loo yaqaano, ama dadkan oo nolosha ka dhacay dadka la yiraahdo oo isticmaalaan, oo qofka u keenta haddii uu isticmaalo ayadoo badan in oo macnaha dadka macnaha sida oo macnaha heroin oo dadka isticmaala iyo cocaine oo kale oo maandooriyaha maskaxda qofka bedesha. Waa daawo aad iyo aad ugu fiican haddii qofka oo muxuu ahaa neeftiisa ama garaaca wadnihiisa uusan macnaha sugnayn ama deganayn ayaa la isticmaalaa. Waa daawo oo qadiimi ah oo sanooyin badan lasoo isticmaalayo, ku dhawaad 100 sano, oona si fiican u shaqeynaya. Sababtoo ah faa'iidada kale oo ketamine ay leedahay waxay tahay waa daawo xanuun joojis ah. Marka laba shaqo ay kuu qabanaysaa, in qofkii ay kuu suuxiso isla markaasna xanuunkii qofkii ay ku joojiso. Marka waa laba shay oo muhiim ah oo u baahantaha marka qof aad suuxinaysid. Sidoo kale waxaa lamid ah daawadan oo macnaha oo barbiturate ka ah. Barbiturate waxaana daawadan oo phenobarbitalka oo kale oo loo isticmaalo epilepsy ama qalalka oo kale waaye. Daawadan marka gaas waa qofka lagu suuxiyo oo volatile ah oo loo yaqaano thiopental sodium. Aydan waxaa loo isticmaalaa in lagu bilaabo anesthesia haddii qofka aragtid kow marka hore in oo la suuxiyo ayaa la isticmaalaa thiopental. Waxaa kaloo la isticmaalaa daawadan loo yaqaan nitrous oxide oo lagu daray oxygen, sababtoo ah oxygen waxaa u baahan tahay qofkii waxuu sii neefsado oo qofka inuusan ku dhicin oxygen la'aan dhiigiis. Soo marka oxygen iyo nitrous oxide ayaa la isku darayaa, waxaana qofka lala siinayaa marka daawo loo yaqaano ama gaas loo yaqaano isoflurane ama desflurane ayaa la isticmaalaa. Waa marka gaasyaal isku dhex jira ayaa qofkii la siinayaa. Nitrous oxide faa'iida kale waxay leedahay oo xanuun joojis ayay leedahay, macnaha shaq xanuun joojisna way qabataa. Sidoo kale sevoflurane oo asagana lamid ah desflurane iyo isoflurane ayadan waxay ku fiican tahay shaqada ay qabanaysa ayaa degdeg u bilaabanaysa. Qofka markii la sii within seconds ayay ku holgalaysaa. Haddii ay u baahan tahay macnaha muhiimadaada ay tahay si degdeg qofka inaad ku suuxisid,
كلجود داوينك لو استعمال السحودة ترى محي كينان إن قفكي أو أي كل حظه أو تمبرجر كجير كيس أو آتي آتي آت أو كر وكح سايد إفكت إليهين أو كيني كار. سو مرك سامر بدن كو على نيل مرك ما هندا ودت كحادي أو دقاتير تحادي استعمالان ودت أو أقوى حرفت له أو كلي استعمالان أو معمول كره وحي نباتو أما محوها هلس أو كتمادة استعمال كوت.